kulan waxaan saaxiibayaal waxaan ahay suudaani ku soo dhawaada wararka wardoon oo aan isu kooban ugu eegno wararka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan markaasi haddii aan ku bilaabana maraakiib dagaal ayaa gaaray marinbiyoodka taiwan halkaasi oo aada la isugu hayo maraykanka ayaa waxa uu halkaasi xaasarad ka kiciyey kadib markii wakiil ka socday aqalka maraykanka ee baarlamaanka wakiilada ay gaareen u gaaray markaasi dalkaasi taiwan naasi boliisi halkaasi markii ay gaartay kadib xiisad ayaa kasoo cusboonaatay u dhexaysa taiwan iyo shiinaha taas iyada daba socoto ayaa ilaa hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan xasaradda halkaasi ka taagan laba markab oo kuwa dagaalka oo laga leeyahay dagaalka dalka maraykanka ayaa maraya markaasi marinbiyoodka taiwan sida lagu shaaciyey war ka soo baxay ciidamada badda maraykanka waa howlgalkii ugu horreeyey oo nuucan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korortay xiisadda u dhexaysa taiwan iyo shiinaha oo cirka isku sii shareertay markii afhayeenka aqalka wakiilada maraykanka naasi boliisi ay horraantii bishan booqatay taiwan shiinaha ayaa ka falceliyey booqashada naasi boliisi waxa uuna aaggaasi hadda maraakiibtu maraykanku marayaan ka sameeyey dhoolatus militari oo aada u ballaaran ciidamada badda maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ayaa si joogto ah u maraya marinbiyoodka sannadihii u dambeeyey waxaan halkaasi ka taagan xulafada markaasi isku haya shiinaha oo aaminsan taiwan inay tahay waddan ka tirsan dalkiisa iyo sidoo kaleeto in taiwan ay isku aragto waddan ka madax bannaan dalkaasi shiinaha wararka kaleeto ee ka taagan caalamkana haddii aan saaxiibyaal hal iyo laba ka eego dowladda venezuela waxay dib u soo celisay xiriirka kala dhexeeya dowladda dalkaasi colombiya colombiya iyo venezuela saddex sano kadib xiriirkooda oo aada u xumaa ayaa dib loo soo celiyey waxaana dib u soo celiyey kadib markii ay ka wada hadleen madaxda dowladahaasi in xiriirkaasi la xaliyo ayaa dib loo soo celiyey maadaama saddex sanato uu xumaa xiriirka ka dhexeeyey labadaasi wadan balse maraykanka ayaa lasoo wariyey inuu ka xumaaday xiriirkaasi diblomaasiyadeed ee dib loo soo celiyey maadaama madaxweynaha dalkaasi venezuela uu maraykanku hore cunaqabateyn u saaray nicolas madura wararka kale saaxiibyaal ee ka cusub ee caalamkana haddii aan hal iyo laba kasii eego israa'iil ayaa duqeymo ka fulisay dalkaasi syriya diyaaradaha dagaalka ee israa'iil ayaa duqeeyey saldhig ay leeyihiin ciidamada shiicada oo ay iiraan taageerto sida wararka lagu sheegay balse ciidamada cirka syriya waxa ay sheegeen in gantaaladaasi guud ahaan ay ku burburiyeen hawada oo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay israa'iil ayaa la sheegay inay heshay xog ku aadan in saldhiggaasi ay weerareen uu ahay goob markaasi lagu kaydiyo gantaalada ay samayso iiraan kaasi oo liddi ku ah ammaanka dalkaasi israa'iil waxaana ilaa iyo hadda taagan markaasi cabashada ku aadan in ay xaaladdu ay cirka isku sii shareeri karto walow warar kala duwan ay soo baxay sheegayaan inuu ruushku ka xumaaday duqeynta laga fuliyey waddankaasi ugu dambeyntiina saaxiibyaal haddii aan hal iyo laba ka sheego markaasi wararkii ugu dambeeyey ee caalamka jabaan waxa ay u ololeynaysaa inay afrika kursi joogto ay ka hesho golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa ayna dowladda dalkaasi jabaan ra-iisul wasaaraheeda fumio kishida uu sheegay ee kadib shirka caalamiga ah ee ka furmay tunisiya in uu doonayo inay halkaasi ka hesho kursi joogto ah oo ay ku matasho afrika ay hesho maadaama uu tilmaamay in cadaalad darro aada u ballaaran ay tahay in afrika la yidhaahdo mar walba hal matalo waxauna dul istaagay in ay muhiim tahay in loo ogolaado afrika inay meeshaas ku yeelato kursi matalaad ah oo iyada iskeed ay isku matasho loona baahnayn in la yidhaahdo cid kaleeto ayaa afrika ku matalaysa shirkaasi saaxiibyaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii koobnaay ee wardoon ee aan ku eegaynay wararka caalamka aniga suudaani la socodsiinaya tan iyo kulan dambe nabadgelya saaxiibyaal shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada .5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha